laga soo bilaabo tan iyo markii doorashada madaxtinimo ee Soomaaliland uu ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa ay safar shaqo ku yimaadeen isaga iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama kuwaas oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay qorsheeyeen in laga fulin doono magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama gudaheega maadaama ay Boorama tahay muraayada gobolada galbeedka Soomaaliland isla markaana loo asteeyay caasimadda labaad ee Soomaaliland wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu saameynta badan golaha wasiirada Soomaaliland dadka oo darasay siyaasadda Soomaaliland ayaa ku tilmaama barqabka golaha wasiirada Soomaaliland marka loo eego sida ay ugu habradaan wasiirada dhigiisa ay lagu soo magacaabo digreeta madaxweyne wasiir Xirsi oo muujinaya sida ugu heelan yahay in gobolka Awdal ay ka fulaan mashaariic horumarineed waxa uu dhagax dhigay dhismaha library uu yeelan doono dugsiga sare ee Sheikh Cali Jawhar taasoo ku tilmaamay mid taariikh gaar ah ku leh Soomaaliland inkastoo ay sahlan tahay in si fudud warbaahinta looga sheegto dhagax dhig dhismayaalka hirgala hadba goobta lagu jeedinayo indhaha dadka isla markaana la soo dhigo warbaahinta iyo baraha internetka ay ka isticmaalaan mas'uuliyiintu kuwaas oo muujinaya hawlkarnimada iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii hadba ay horumar iyo mashaariic horumarineed ay uga fulin lahaayeen hadba gobolka iyo degmada ay booqasho ku tagaan hase ahaatee dhagax dhigii dugsiga sare ee Sheikh Cali Jawhar inuu yeesho library u gaara waxa waqti xaadirkan ka soo wareegay 8 bilood waxaana weli halkii yaala dhagaxii la dhigay goobtuna waxay ka mid tahay goobta uu dhagax dhigay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan isla markaana uu dhagax dhigay inuu ka dhisi doono library u gaara dugsiga sare ee Sheikh Cali Jawhar sidoo kalena uu ka bixin doono dakhliga ku bixi doona library-ga dhismihiisa jeebkiisa hase yeeshee ilaa maanta oo idin muuqata sida muuqaalkaasi dhinac wax seesa ama wax dhagax dhiga oo goobta ka jirta ma jirto waxayna ay ka mid tahay waxqabadada inta badan xukuumadda oo cod dheer ku sheegtay inay howlo waxqabad ka fuliso gobolka Awdal gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama sidoo kale waxay xukuumaddu dadaal adag ugu jirtaa sidii indhaha ay u kasban lahayd iyo quluunta dadka gobolada galbeedka hase yeeshee waxqabad kasta waxa uu halku dhigiisu noqdaa dhagax dhig ilaa maantana uu muuqdo waxa ay ka mid tahay goobahaas ilaa iyo haddana ma jirto qorshe cad oo ay xukuumaddu ku soo bandhigtay inay ku fulinayso qorshahan hase yeeshee su-aashaas weydiinta mudan ayaa goorma ay wasiirada madaxtooyada Soomaaliland ballanqaadkii iyo indhihii ugu kasbaday da'yarta ku nool ama da'yarta wax ka barata dugsiga sare Sheikh Cali Jawhar inuu ku fulin doono waxqabadka halkani goobtan aad muuqaalkeeda arkaysan waa dhismaha guriga martida ee loogu talagalay madaxtooyada Soomaaliland ee gobolka Awdal waxaana dhismahan goobtan hore u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland dhagax dhig ma dhaleys noqday kadib waxa mar labaad dhagax dhigay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland oo ay weheliyeen wasiirka xiriirka golayaasha iyo wasiirka waxbarashada oo waqtigaasi ahaa wasiirka beeraha Soomaaliland 8 bilood kadib dhagax dhigii dhismaha guriga madaxtooyada ee gobolka Awdal xaalkiisu waxa uu yahay dhismaha nadarkaysaanna waxa weeyaan dhismaha guriga madaxtooyada loogu talagalay kaasoo uu rabo madaxweyne Axmed Siiraadi uu dhagax dhigay mar hore warkan yimiday sidoo kalena waxaa dhagax dhigay mar labaad wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada oo ay ku weheliyeen wasiirka beeraha oo waqtigaasi wasiirka waxbarashada waqtigaas ah wasiirka beeraha iyo wafdi wasiiro uu hogaaminayay kasoo jeeda badi gobolka ilaa maantana waxay idin muuqatay inay jirin waxayna ka mid tahay waxqabadada muuqda ee markay xukuumadda gobolka timaado ama wasiirada yimaadaan ay sheegtaan in mashaariic horumarineed ka fuliyeen gobolka Awdal dhinaca kale markii uu ka warhelay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland dhibaatada baaxadda leh ee soo food saarta xilli roobaadka xaafadda Sheekh Cismaan soo inta badan ka xayirma isku socodka xaafaddaas iyo magaalada inteeda kale waxa uu ka adkaysan waayay dhibaatada ka taagan xaafaddaasi waxaana uu dhagax dhigay goobta isagoo uu weheliyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Soomaaliland dhismaha bridgekaasi muuqaalka bridgekan ayaa waxa waqti xaadirkani ka muuqda dayacnaan xoogan taasoo dhibaato xoogan ku qaban gaadiidka iyo shacabka xaafadda Sheekh Cismaan taasoo ay u sababeeyeen dadka xaafaddaasi dhismaha oo aan u filin sidii loogu talagalay waa bridgeka isku xira xaafadda Xaasleyda iyo magaalada Boorama inteeda kale waxaana dadweynaha xaafaddan ku nool ay dhibaato xoogan ku qabeen maritaankan jiifka hase taas kaas oo geystay khasaare dhimasho sababay laba qof inay ku dhintaan halka hase yeeshee waqtigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi ayaa waxa uu dhagax dhigay jidka isla markaana ballan qaaday inuu noqon doono bridgeka mid isku xira xaafadda Xaasleyda iyo magaalada inteeda kale ilaa iyo hadda ma muuqato qorshe cad oo jidkan wax rasmi ah lagaga qabtay xilliyada roobabku da'ana waxa noo sheegay dadka xaafadda inay dhibaato xoogan ku qabtaan waxayna qayb ay ka tahay waxqabadada muuqda ee xukuumaddu markay gobolka timaado warbaahinta iyo baraha lagu xidhiidho ay soo marisa isla markaana ay sheegto inay waxqabado muuqda ay ka fulisay mashaariic horumarineed xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaanu qayb ay ka tahay barnaamijka diiradda Boorama News oonu hadba diiradda ku saari doono marxaladaha iyo waaqicigii ka taagan iyo waxqabadada
waxqabadada ee mas'uuliyiinta sheekaynta badan inay ka fuliyaan xarunta gobolka awdal ee magaalada Buuro waxaan ku sii socon doonaa ninkii guud jirnaa weli bartanka ka jirnaa barnaamijkeena yahay diirada Buuro Manuus 2012 bishii 12aad 12kii safar shaqo uu ku imiday magaalada Buuro ma madaxweyne Siiraanyo iyo wafd ay hoggaaminayaan ayaa waxay ka dhagax dhigeen gudaha magaalada Buuro ma mashruuc horumarineed oo ay ka mid yihiin sidoo kale deyr loo sameeyay dugsiga sare ee Cadan Isaaq oo ku yaala bartamaha magaalada Buuro ma magaalada dal qabool ah aad soo qabteen aad ku dhacdeen aad baan ku bogaanayaa saddex sano kadib dhagax dhigii deyrka uu yeelan doono dugsiga sare ee Cadan Isaaq oo uu dhagax dhigay madaxweyne Siiraanyo maxamaanta ka qabsomay kana ku suganahay waa dugsiga sare ee Cadan Isaaq Secondary School oo ku yaala magaalada Buuro ma dugsigan waxa dhagax dhigay dhismihiisa in deyr lagu xidhi doono madaxweynaha Maalan iyo wafdi uu hoggaaminayo mar uu safar shaqo ku yimid magaalada Buuro ma maanta ay ku soo wareegtay dhexligii uu dhagax dhigay ahayd 2012 maantana lagu jiro 2015 sida ay idin muuqato iskoolku wax deyr ma leh ilaa haddana gabi ahaanba waxa uu muuqdaa iskoolku mid wada dayacan inta ugu badan iskoolkani mana jirto qorshe cad oo ilaa hadda ay xukuumadu ku dhiseyso deyrka dugsigan ayaa ah mid si weyn ku yaala gudaha magaalada Buuro ma halboowlana waa mujtamaca iyo bulshada qaybeega kala duwan ee ku nool magaalada Buuro ma sidoo kale waxaa halkan aad arkaysaan dhismahan ku soo durkay sida la sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku jiray laga soo doorto gobolka Awdal kaasoo isku dayay inuu ka dhisto halkan hase yeeshee dadaal laga galay awgeed uu joojay balse taas waa mid ilaa maanta taagan wax ka qabashadeedu mana jirto waxayna ka mid tahay waxqabadada xukuumadda inta badan ama madaxda wasiirada iyo madaxweynuhu ay sheegtaan markay gobolka yimaadaan in ay ka fuliyaan mashaariic horumarineed su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah iyadoo ay u hadhantay madaxweyne Siiraanyo xilligii loo doortay shacabka Soomaaliland ay u codeeyeen inuu xilka madaxtinimo u hayo in ka yar lix dhowr bilood ma hanan doonaa inuu ku dhameystiro dhammaanba mashaariicda dhagax dhigeedu ay u badan yihiin kuwa maanta dadku ay ku tirantiroodaan kordaban ingaada quraanka weeye inaynu halmaanno maaha ayad ku halayn dulkaaga ayad ku halayn dadkaaga hantidu way naga dhaxaysa ayad ku halayn dulkaaga ayad ku halayn dadkaaga عسيس عبد الله شبكة عالمية بورما نيوز مقالة بورما